asalaamu As calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka nii diblomasi barnaamijkan oo noqon doona saddex qaybood ayeynu kiisa ugu horeynaa ku soo qaadanaynaa kaaraha ay samaysato dowladda hindiya lagu magacaabo arjun waxaana inoogu xigi doona kaaraha ay samaysato dowladda isayaan dariskana ay yihiin ee bakistan ee lagu magacaabo al khaliid wxaana inoo raaci doono sidai caadada inoo ahaydba muuqaal saddexaad oo aynu labadan kaara ku kala saarayno xlnoanwanagsankaarahan haatan idiin muuqda waa kaaraha lagu magacaabo arjun ay samaysatay dowladda hindiya samaynta kaarahan iyo xilligii ay dowladdaasu dalbatay ayaa waxaa u dhaxeeya muddo aada u dheer kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo toddobaatankii dagaalkii ay hindiya la gashay dalka bakistan kuna xoreysay dalka haatan loo yaqaano bangaladesh markii laga soo baxay ayay dowladda hindiya farsama yaqaanadeeda weydiisatay inay sameeyaan kaariihii ugu horreeyay dalka hindiya yeelato maadaama colaadda ka dhaxaysa dalalka bakistan hindiya iyo shiinuhu ay ahayd mid maalinbata ka dambeysa ka sii daraysay dowladda hindiduna waxay xilligaa u aragtay kaarar rasmiya inuu yahay mid lagaba maarmaanaa kunsaaaboqo afaryotoddobaatankii ayay dowladda hindiya miiska soo saartay lacag gebigeedubaaan ka badnayn sagaal iyo afartan milyan oo dollar in barnaamijkaasoo dhan lagu sameeyo waxaadna halkaa ka dareemeysaa dhaqaale xumada baahsan ee dowladda hindiya haysatay iyo damaceedaa inay kaara a iyadu leedahay samaysato sababtaasuna waxay ka dhigtay kaarahaas xilligii la dalbaday oo ahaa kuniyo sagaal boqol iyo koob iyo toddobaatankii ilaa iyo labadii kun iyo afartii in la sugo markii ugu horreysay ayay dowladda hindiya kaaraha soo saartay labadii kun iyo afartii xilligaasoo ay sheegtay inay kaga baxday mashruucaan lacag ka badan boqol iyo shan iyo sagaashan milyan oo dollar weli lacagtaas ayaa waxay tahay mid aad u yar waxaanuna dareemaynaaa kaarayaal qiimaha noocaasa lagu sameeyey inay noqonayaan kuwo aan tayadoodu wanaagsanayn maadaama kaarayaasha iyo qalabyada kaleee dagaalku u baahan yihiin tiknolojiyad heerkeedu sareyso dowladaha doonaya inay awoodda noocaasa yeeshaanna looga baahan yahay lacagtooda inay ku qabtaan ilkaha afkiisa xagga hore wax walboo la weydiiyana aanay ka hadlin qalabyadaa idiin muuqdoo dhan ayaa kaarahani u baahnaa dowladda hindiyase waxay noqotay mid aan bixin karin inkastoo ay sheegto inay maalin badta ka dambayso horumar ku samayso haddana kaarahan qiimihiisu waa mid aad u hooseeya tan cajiibkaasi waxay tahay daawadayaal kaarahan dowladda hindiya inay ciidamadeeda uga bixiso midkiiba lacag ka badan sideed milyan iyo lix boqol oo kun oo dollar waana kaaro ka qiimo badan kaaraha ay soo saarto dowladda ruushka lagu magacaabo ti sagaashan oo isaga hindidu ay midkiiba ku gadato lix milyan iyo labo boqol oo kun iyowibaiyo weliba kaaraha kale caankah ee mareykanka ee abraham oo isagana qiimihiisu yahay toddobo milyan iyo sideed boqol oo kun waxaynusoo arkaynaa halkaasu inay tahay dacaayad iyo dowladdaasu waxay dalkeeda ka dhex gadayso ciidamadeedana u gadayso dadyowga adduunkana ay ugu tala gashay inay usoo hadal qaadaan sida aynu haatan u hadal qaadayno balse kaarahaasu ma ahan lacagta iyo mid u dhow mid u qalmatoonna marka aynu sifiirino kaarahan iyo tegnolojiyaddiisa gudahana u galno waxa inoo soo baxaysa kii ugu horeeyay ay sameeyaan inay sameeyeen labadii kun iyo afartii waa kaarihii ugu horreeyay ee dowladda hindiya yeelato waxaana markiiba ka shaqeeya afar shaqhsi ilaa io haatan waxay soo saareen boqol iyo afar iyo labaatan kaare oo keliya shirkadda u sameysa ayaa lagu magacaabaa d r d o waana shirkaday iska leedahay dowladda hindiya waana taatan keenaysa in lacagtaa sideeda milyan oo dollar ka badan ay gacanta badixi ku bixiso dowladda hindiya tan midigna kula soo noqoto kaarahan ayaa ilaaiyo haatan waxaa isticmaalaa dowlada hindiya oo keliya waana mid kaleoo inoo cadaynaysa kaarahan inaan lagaba iibsanayn hadday adduunku u fasaxdo gudahaedana xor ayay utahay sideed milyan maahana hadday anke boqol milyan kala siisato doorka loogu talagalaayaa waxa uu yahay inuu qabto door uu qaban karo kaare rasmiya dagaal dhararkiisu waa mid ka badan toban mitir halka balliciisu uu gaarayo afar mitir waxaanauu dhulka ka sareeyaa laba mitir iyo bar ku dhawaad culeyskiisuna waa sideed iyo konton kun oo kiilo iyo lix boqol halka culaysyadiisoo dhan marka la ysku dar darana uu ka badan yahay afar iyo lixdan tan iyo lix boqol saacaddii ayuu gooshi karaa kaarahani toddoba iyo lixdan kilomitir ka dagaalami karayaa masaafo dhararkeedu yahay afar boqol iyo konton kilomitir dhanka hubabka qoriga rasmiga ee kaarahani uuku dagaalamayo ayaa waxa uu yahay hal dhuunoo ka badan boqol iyo labaatan milimitir waana qoriga rasmiga ee kaarahaas uu wato sidoo kale waxauu wataa hal qoriyoo ah labiiyo toban milimitir looguna talagalay inuu diyaaradaha iskaga difaaco waxaa kalo uu kaarahani wataa hal boobayaasha culusah iyo weliba labi iyo toban bambooyinka qaaca ah gebi ahaan kaarahani waxa uu ku wubeysan yahay intaa hubabka aynu soo sheegnay kaarahan ayey ilaa iyo haatan dowladda hindiya soo saartay kii ugu horreeyay guna magac dartay arjum m k n sidoo kale mustaqbalka dhow ayey sheegtay inay rajeynayso inay soo saarto kaarahaasoo ah kan isagu wax basaasa rasaastana iska celin karaa waxay rajeynaysaa sidoo kale inay soo saarto kaarahanoo beebo oo kale ah askartana geeya goobaha furinta hore lagu dagaalamayo waxay sidoo kale sheegtay inay gacanta ku hayso mashruuc ay kaarahan ku sameyneyso isagoo diyaaradaha la dagaalama iyo weliba mid kale oay sheegtay inay ka dhiganayso buudooyin ciidamadu ay webiyada kaga gudbaan ugu dambeynna waxay sheegtay inay sameyneyso kaarahan oo buudiga oo keliya ah hadiiba ay jirto dowladanaynaysana ay buudiga gadan karto gudaha dalkeedana ku sameysan karto dhanka biladaha iyo horumarka uu ka soo hooyey dagaalo uu galay ayuu kaarahani haystaa eber ma jirto kaarahani ilaa iyo hadda dagaal u arkay iyo waxauu u qabtay dowladda hindida waase kaare ay sheegto dowladda hindiya inuu yahay mid la jiil qaadi karaa kaarayaasha xilligan ay darajadoodu tahay afar dhibicshan isku soo wada duuboo markaynu fiirino in loo baahan yahay dowlad ciidan leh inay haysato kaar ay iyadu gudaheedu ku farsamaysato waxaynu odran karnaa waa guulaadu weyn in. horumarinta kaaraha koowaad eed gudaha dalkaaga ku samaysaana waa mid aan dhammaal lahayn dowlad welibana ay horumarsan karto kaaraheeda mustaqbalkana gaarsiin karto inuu noqdo mid la jaan qaadi karaa kaarayaasha caalamka balse ilaayi haatan kaarahani ha maaha mid kaalimaha adduunka hore kaga jira kaarayaasha amaba lasoo hadal qaado dowladda hindiduusa waxay ku qanacsan tahay maadaama uu yahay midaana cid ka baryinay gacantooda ku farsamaysteen inuu yahay mustaqbalka dhow mid caawin doona inkastooona weliba lahayn matoorka ugu muhiimsan uukaarahaas ku shaqaynayo laguna farsameeyo gudaha dalka jarmalka iyadoo aynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay caan ku yihiin haddii aadan tooda u hoggaansamin inay cunaqabataynku saarayaan kuuna diidayaan qalabyada aada uga baahan tahay dalalkooda gaarnay daawada xilligii aanu ku weydiin lahayn adiga fikraddaada sidee baad u aragtaa kaaraha hindidu ay samaysatay ma bilow wanaagsanba mise waa wax kaare loo ekeysiiyey